بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وكان وقوبتي أنو نتا كاركي وانسوقة أنو دادو حقايا ينو أهليا وحقايا بوق باكتشرا عرين فرصموا حق كوميشن كاكاد عايا دادكي قوبتي اسكي ديوانجليا كدون تالقودي كاركا لكن فرصموان وحي ديوغو بدلين halkii goobey hore ay isku soo reereen dib u kala celiyaan iyagoo alphabetical order u eegaya marka waxoogaa isku qasnaan ba jirtaa xaqii xarfaha iyo goobii laga kala qaadanayay oo wacyi gelinta aan si fiican loo wada gaarsiinin shacabka intaas waa inta saaka jirtaa waxa jecelahay in halkan fariimo ka gudbiyo saaka fariin aan u gudbinayo shacabka gobolka awdal iyo gudaha shacabka Soomaaliland oo ah qaadashada kaarku inay tahay xuquuq shakhsi ah oo qofku u leeyahay waxaan idinku gubaabinayaa gobolka awdal isu duubnaan inaad kaarka ku qaadataan tirada ugu badan aad ku qaadataan haddii aad leedahay waxaan idinka waaninayaa qaybsanaan qaybsanaan waxba laguma helo waxa wax lagu helayaa waa isu duubni codka gobolku inuu meel maro oo codka wax bedelayo noqdo oo haddii aad shalay ka cabanayseen awood qaybsi ama aad ka cabanayseen inay dowladdu dhinac ka raran tahay musharaxiinta maanta tartamaya a kula xisaabtantaan intaydaan codka gelin idinkoo isu duuban meesha ay dalkan u rarayaan iyo inay midnimada dalkan soo celinayaan oo ay ka dhigayaan dalkan dal la wada leeyahay xisbiyada maanta jira waxaan farayaa ama aan leeahay shacabka la hor yimaada wax ay kala doortaan ilaa iyo hadda hannaanka xisbiyadu socdaan amba xisbi baan ka mid ahay ma hufna musharaxiin keliya meesha araraya xisbiyaan hufnayni ma soo saarayaan dowlad hufan shacabka haloo hor yimaado wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo dalkan sidii looga dhigi lahaa dal la wada leeyahay awooddiisa iyo cadaaladda lagu baaqayo ee lagu maamuli doono waa in dadka loo sharxaa qaabka looga hortagayo musuqmaasuqa baahay waa in loo sharxaa sida loo midaynayo dadkan qabyaaladda lagu kala qaybiyey waa in loo sharxaa dadku waxay kala doortaan waa inay helaan xukuumadda maanta jirta waxaan leeahay ee waqtigeedu gabagabada yahay war in badan baa soo shaqayseen oo iskiin u shaqaysateen waxaa habboon inta yare waqtiga ka hadhay dadku halkii ugu darnayd bay marayaan cudur iyo abaar baa isagu biiray sicir barar iyo baahi baa isagu biirtay warumadda u naxo haddii aad awooddii shacabka u qaadateen mid aad idinku leedihiin oo faraha laydinka geliyey tii ha ku isticmaalinay bal inta yare waqtiga ka hadhay ummadda u naxo dadka abaartan ugu gurmada una qabta doorashada laydinka sugayo ilaa iyo hadda hannaanka xisbiyadu socdaan amba xisbi baan ka mid ahay ma hufna musharaxiin keliya meesha araraya